dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dab xoogan oo ka kacay goob lagu kaydiyo rasaasta oo ku taala dalka Chad kaasoo geystay qaraxyo waaweyn sida ay sheegeen wasiirro sarsare oo ka tirsan dawladdaasi qaraxan ayaa la sheegay inuu ka kacay goob lagu kaydiyo rasaasta oo ku taala dalkaasi qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo sidoo kale caasimadda madaxweynaha maxamed madrisi deebi ayaa tacsi u diray dadka dhintay iyo qoysaskooda isagoo aan sheegin tirada dadkaasi dhintay qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay inuu wadada ku arkay saddex qof oo dhaawac ah halka mid kalena uu sheegay inuu dariskiisa ahaa isla markaasina uu dhintay Rabiil Axmed Iriye CBTV Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telecom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121